sida ay la socotaan qorsho istaraatiijiyad dagaal ah oo guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan iyo dawladda Soomaaliya iyo dawladda xubnaha ka ah ay gaareen ya jiro oo ah la dagaalanka argagixisada in loo qaybiyo laba fays fayska koowaad laba isteed laga howlgalo fayska labaadna labada isteed laga howlgalo fayskii koowaad labada isteed oo laga howlgalay Hirshabeelle iyo Galmudug uu ahaa gabagabow maraya waxaa ilaahay mahadiisa ammaanta Hirshabeelle in lasoo gabagabeeyey Galmudug oo laba degmo ka mid ah ay ku hareen ayadana waxaan ilaahay ka rajaynaynaa oo ina u muuqataa in usbuucan uu soo gabagaboobi doono ceelbuug iyo galhareerina ay gacanta dowladda soo geli doonto sidaas darteed waxa loo noqon doono oo bilaaban doono sida qorshaha iyo ballanta ahayd waa fayskii labaad oo ka bilaabanayo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland maalinkii qorshahaas la dejiyey oo go-aankaas la qaatay iyo ka horba annagoo u diyaarsanayn yaan waxaan bilownay diyaar garow waxaan bilownay wacyigelin waxaan bilownay inaan ciidamo diyaarino tababar u sameyno qalabayno una diyaar garowno qorshihii ahaa fayskii labaad ee howlgalka annaga oo kaashanayno ciidamada qaranka iyo dowladda federaalka iyo dowladaha diyaarka u ah inay nagala shaqeeyaan ama naga kaalmeeyaan la dagaalanka argagixisada intaba inaan inta gacmaha isqabsano laga howlgalo diyaar garowga annagi meel fiican buu gaaray waa diyaar garownay talooyinka iyo wacyigelinta iyo wadatashiga sida uu maanta noogu bilowday yuu noogu soconayaa saraakiisha ciidamada qalabka sido kulankii aan la sameynay iyo qor istaraatiijiyada iyo qorshaha aan leenahay aan u sheegnay kuma hari doono kulamada waa soconayaan laakiin caawa waxaa noo furan oo noo bilaabanayo oon ka sii howlgeli doonaa oo qorshihiisa soconayo wejigii labaad fayskii labaad wejigii labaad ee la dagaalanka argagixisada furitaankiisii iyo nooyahay caawa sidaas darteeda kulamo badan ayaan la samayn doonaa bulshada iyo shacabka reer Koonfur Galbeed oo ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka wadatashiyo ayaan la samayn doonaa dhalinyarada oo ah maanta xoogga jiro oo loo rabo inay howlgalkan qayb ka noqdaan mustaqbalkooda iyo noloshooda iyo horumarkoodana waxa hortaagan iyo cadowga maanta Soomaaliya ay leedahay waa kuwaase ay u midoobaan oo iska leexiyaan sidaasoo kale haweenka wadatashi baan la suubinaynaa siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan wadatashi baan la suubinaynaa dadka madaxda dowladda ah oo labada heera Koonfur Galbeed iyo federaalkaba sidaasoo kale ayagana talan la sameyn doonaa iyo wadatashi ma dibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'iso adiga oo weli u baahan shirkadda Samsung ayaa ku haysa xirmooyinka kaafi oo aad ku heli karto daato kugu filan oo raqiis ah ku shubo $100 oo kaliya hel daato aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac ku shubo $1 oo kaliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 7 ah ku shubo $15 oo kaliya si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka kaafi ee adeega jeeb adiga oo garaacaya xidig 855 xidig lambarka xidig lacagta 4 gees samlet garsiinta chill box